laba nin oo saaxiiba ah ayaa safar wada galay. Mid ka mid ah ayaa waxa uu watay neef geela. Markii ay muddo safar ku jireen, waxa ay arkeen ceel meel saxra ah ku yaala oo wax wadaana aysan aqoonin. Oon ayaa hayay, waxa ay go'aan ku gaareen inay ceelka biyo ka soo dhaansadaan. Ninkii neefka geela lahaa ayaa galay ceelka si uu biyo uga soo dhaamiyo. Saaxiibkiisna marka biyaha uu soo dhaamiyo, ceelka kaga soo bixiyo. Ninkii saaxiibkiis ahaa damac ayaa galay. Intii saaxiibkiis biyaha uu soo dhaaminayay, xargii ceelka uu ku galay ayuu ka soo bixiyey ceelka. Neefkii geela ahaa ayuuna ka watay. Ninkii waxa uu waayey saaxiibkiis. Qorraxdii ayaan ugu dhacday ceelka. Saqdhexa habeenkii mar ay tahay, waxaa kor imaaday koox rag ah. Ceelka korkiisa ayayna ku dul sheekaysteen. Waxa uuna ogaaday rag ku dul sheekaysanaya ceelka in ay yihiin sixroolayaal. Sanad walba ayayna ku kulmaan sixroolayaashan ceelka korkiisa. Waxa ay isweydiiyeen waxyaabihii ay soo qabteen sanadkii dhammaaday. Mid ka mid ayaa yidhi, anigu waxaan sabab u ahaa hebel iyo heblaayo in ay kala tagaan. Mid kalaa yidhi, anigu waxaan sabab u ahaa dhimashada hebel. Mid kalaa yidhi, anigu waxaan sabab u ahaa ninkii hebel ahaa oo ganacsiga haystay in uu waayo ganacsigiisa. Waxaa ka mid ah raggaasi ku dul sheekaysanaya ceelka sixroolayaashana ah nin waayeel ah oo aamusnaa intii ay sheekaysanayeen ragga kale. Markii ay sheekadooda dhammaysteen, waxa ay weydiiyeen ninkii waayeelka ahaa waxyaabihii uu soo qabtay sanadkii dhammaaday. Ninkii waayeelka ahaa ayaa yidhi, anigu aad ayaan u faraxsanahay sababtoo ah waxaan sixray gabadha uu dhalay xaakimka magaalada oo aad u qurux badan. Keligeed ayuuna caruur ka dhalay. Dhakhaatiirta oo dhanna daawo waa ay u waayeen. Waxaana dawo uga dhigay ceelkan aan dul fadhinno biyaha ku jira. Ninkii ceelka looga tegay sheekadoodii ayuu weli dhegaysanayaa. Nimankii sixroolayaasha ahaa markii ay sheekadoodii dhammaysteen, ceelkii ayay ka dul tageen. Ninkii ceelka looga tegay weli ma uusan helin cid caawisa. Waagii ayaa u baryey, waxaa dul imaaday ceelkii rag safar ah si ay biyo uga dhaansadaan. Waxa ay maqleen nin ka hadlaya ceelka dhexdiisa. Jin ayay u maleeyeen, laakiin isaga ayaa ku yidhi jin maahiye ee iga badbaadiya ceelka. Waa ay ka soo badbaadiyeen ceelkii. Qisadii ayuu u sheegay in nin saaxiibkiisa ceelka kaga tegay. Kadib ninkii ceelka looga tegay, waxa uu soo aaday magaalada uu joogay xaakimka gabadhiisa la sixray. Markii uu yimid guriga uu deganaa xaakimka, waardiyaashiisii waxa uu ku yidhi, waxaan u baahanahay in lii geeyo xaakimka, dawo ayaan u hayaa gabadhiisa. Waa ay ku jeesjeeseen waardiyaashii, waxa ayna ku dhaheen, dhakhaatiirta joogta magaalada ayaa dawo u weysay gabadha u dhalay xaakimka ee adigu maxaad ku daweynaysaa. Ugu dambayntii, xaakimka ayaa loo geeyey ninkii. Waxa uu ku yidhi xaakimkii, gabadhiida qolkaas ayay ku xiran tahay, cidna uma gasho, oo qof walba waa ay dilaysaa haddii ay wax ku soo gaarsiiso wax mas-uula kama nihin. Ninkii waxa uu galay qolka ay ku jirtay gabadha, waa ay ku soo booday iyadoo doonaysa inay disho. Biyihii ceelka uu ka soo qaaday ayay wejigeeda ku firdhiyey. Muddo kadib waa ay soo kacday iyadoo caafimaad qabta. Xaakimka ayaa loo sheegay in ay gabadhiisii caafimaaday. Waa uu soo orday isagoo doonaya inuu arkay gabadhiisa, sababtoo ah keligeed ayuu caruur ka dhalay. Markii uu arkay in ay gabadhiisa caafimaaday, waxa uu dadkii magaalada oo dhan u sheegay inuu gabadhiisa siinayo ninkan sabab u noqday inay gabadhiisa caafimaado. Waqti kadib, xaakimka magaalada ayaa geeriyooday. Ninkii gabadhiisa guursaday ayaa noqday xaakimkii magaalada. Haddaba qisada intaas miyay ku eg tahay? Maya weli way socotaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii xaakimka noqday, isagoo magaalada dhex wareegaya, waxa uu arkay ninkii ceelka uga tegay. Askartiisii ayuu ku yidhi, ninkaas ii soo kaxeeya oo qasriga iigu keena. Waxaa la soo horsaajiyey isagoo jareynaya indhihiisana ay hoos yihiin. Waxa uu ku yidhi, ma i garanaysaa? Markaasuu yidhi, sidee ku garan weynayaa qof daciifa oo sidoo kale ah xaakimka magaalada haysta, laakiin qasrigan weli ma soo gelin. Waxa uu ku yidhi, waad i garanaysaaye, indhaha kor u qaad ee si fiican ii fiiri. Markii uu arkay inuu yahay ninkii ceelka uga tegay, lugihiisa ayuu qabsaday oo waxa uu ku yidhi, iska kay caafi, waan ka shanlaayay arrinta aan kugu sameeyey. Waxa uu ku yidhi, kor u kac, waan ku caafiyey. Haddii aadan ceelka iga tegi lahayn, maanta booskan ma joogi lahayne. Ninkii khiyaanolaha ah ayaa waxa uu ku yidhi, sidee ku dhacday arrintan? Waxa uu uga sheekeeyey markii ceelka uga tegey in niman sixroolayaal ah ay kor imaadeen ceelka, sheekadooda uu dhegaystay, sidaan uu ku badbaadiyey gabadha uu hadda qabo ee uu dhalay xaakimkii dhintay. Ninkii khiyaanolaha ahaa damac ayaa galay. Waxa uu aaday ceelkii uu saaxiibkiis kaga tegey. Sixroolayaashana sanad walba hal mar ayay ku kulmaan ceelkaas korkiisa. Markii la soo gaaray waqtigii ay kulmi lahaayeen, ninkii khiyaanolaha ahaa ceelkii ayuu galay si uu dhegaysto sheekadooda. Nimankii ceelkii ayay kor imaadeen. Sheekadoodii ayay bilaabeen. Waxa ay ka sheekeeyeen dadkii ay soo sixreen sanadkii tegey. Ninkii waayeelka ahaa ayay weydiiyeen, adigu maxaad soo qabatay? Waxa uu ku yidhi, aad ayaan u xanaaqsanahay, gabadhii aan sixray oo xaakimka dhalay waa ay caafimaaday. Waxaan u malaynayaa laba arrin, inaad adinku sirtida kashifteen ama ceelkan dad ay ku jiraan. Waxa ay ku yidhaahdeen, maya, sidee sirtaad u kashifaynaa? Haddii aad adinku sirtida aad kashifinina, waxaan u malaynayaa in ceelkan lagu jiro.
saxrolayaashii waa ay wada istaageen waxayna go'aansadeen in ceelka ay dhagxaan ku guraan dhagxaantii ay ceelka ku bilaabeen inay ku guraan ninkii khiyaano lahaa ahaana sida ayuu ku dhintay intaas ayay qisada ku egtahay